ان ايا بلابيا وحانا لو بلاب مدن دل مرعد ومالين على سو دوي فضلا سي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدنة تورش مدنة حسن شيخ محمود مدحوينها قرن الصومالية مدحوينها مقعق وادل مرعادو مالين وعقوالي مقعق دل يرادة نافذة قيبيدة كردون هدي عرق لايهين هدي مقل كلايهين هدي نافذة جركيهين aya ku hadli doonaa magacaygu waa dalmar cadow maalin madaxweyne sharaf ay noo tahay inaan maanta kaaga soo qayb galno barnaamijka munaasabada weyn aniga ka dalmar ahaan waa markii ugu horeysay madaxweyne qaran Soomaaliyeed aan maanta ina soo hor fariisto su'aal weydiyo runtii li dhalay soo barbaaray wadankan ku hana qaaday ku wax bartay ma arkin madaxweyne adigoo kala ah taasi waxa ku muteysatay runtii dib u doorashadaadi waxa ka mid ahaa dadkii dhageysanayay markii 190 la gaaray waxa ka mid ah dadkii lugta dharkeen ka soo bilaabay ilaa taalada ku tagay anigoo aragga naafad ka ah jacayl madaxweynaha tahay waa markii labaad oo lagu doortay runtii hal sano waxaa qabatay wax 30 sano lagu qaban karay ayaa hal sano ku qabatay runtii waxaan kala u mahadcelinayaa saaxiib dhalinyarada la ah qaali nagu ah wasiir dhalinyarada sportiska maxamed barre maxamuud xildhibaanka ugu da'da yar ee baarlamaanka soomaaliya intaa kadib madaxweyne waxaa qabaa 3 su'aalood waa rajaynayaa adiga iyo wasiirka inaad kala qaadataan wasiirka waxaa ku hormaraya wasiir dhowaanaan waxaa rajayn doonaa in la dhiso ururkii dhalinyarada qaranka soomaaliyeed in dib loo yegleelo maxaa ugu qorshaysan dhalinyarada naafada haddii sababtoo ah annaga dhan aniga waxaan ahay bajular dadka halalka ay la fadhiyo waa master qaarkooda maxaan ku kala duwanahay maxaan dheernahay dadka maxaa loogna qaybgeli la'yahay sida maanta aan nooga qaybgelisa oo fursada noo siisay ma jirin markii hore laakiin hadda adiga maxaa kaaga qorshaysan 3 qodob oo aan isdhihi karno dhalinyarada naafada way lamid yihiin dhalinyarada soomaaliyeed sababtoo ah halku dhigeen anaga waxaa waay disability is not inability oo ah haddii aan naafo tahay maliida qalbiga oo naafada jirka hadda ka tahda indhaha ka tahay laakiin dhaqdhaqaaqeen xubneena aadu u shaqaynaa madaxweyne adiga wadanka waa ku soo laabatay waa kugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada naafada soomaaliyeed wadan hadda waxaa jira sharcigii oo horyaalo baarlamaanka naafada oo ah waxaa kaaga mahadcelinaa markii xilka aad joogtay agaasimo madaxtooye naafaa na siisay maantay aad naafo qaranaa dhisan laakiin ma shaqayso oo kuma shaqayso habkii loogu baahnaa in ma gaarsiisano sida wasaaradaha kale loo maalgeliyo anaga noola maalgeliyo anaga shaqo la'aan aan hayso ani maanta 3 sano sanadkii 3aad bachelor degree aan dhamaystay hal shaqo aan wadanka maanta ka helana ma laha marka hay'ada u tagtid ama wasaarad ama meel aad tagtidna waxa leeyahay naafaata wax kuma qaban karno dowladdaada maxaa u qorshaysan in 4 sano aad joogtid waa mahadsan tahay aad baa mahadsan tahay dalmar hal su'aal ay hartay oo ah doorasho habeen hore waxaa dhahaysay 26-ka lagu malaabanayo hoolka afisyoni laakiin qorshaha mana u dartay aniga naftirkayga xildhibaanaa rabaa okay gudoomiyaha dhalinyarada goolka banaadir naftirkiisaa rabaa ma la isiinaa marka madaxweyne waaw aad aa umahadsan tahay aad aa umahadsan tahay xildhibaanka 2026 insha allah la soo dhaweeyo waa inaad ogaataan cadow keligiis ma aha wafdi dhan oo dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba ayuu hogaaminayaa marka waa koox dhan safka dhan iyagaa fadhiya iyo qayb badan oo safaf badan oo ku xiga marka koox dhan iyo rag iyo gabdhaba isugu jira ayuu u hadlayaa waa inaad ogaataan waana qayb weyn oo bulshadeena ka mid ah
ummadahana ilbaxnimadooda waxa lagu cabiraabay dhahan sida ay ugu roon yihiin ama ugu naxariistaan dadkooda nugul marka walaynagu imtixaanaya hadayna dadkeeda nugul hadaynaan xuquuqdooda ilaalinin waxaan soo dhaweynayaa haddana مليون Abukar Maxamed oo urada dhalinyarada ka tirsan ayaan ku xujisineyna waxaan rabnaa kaliya inaysan su'aal kaliya noqonin ee dhalinyarada laftigooda ee wadankooda mas'uuliyadda ka saaran iyo waxa iyaga lagu leeyahay 8 sano ka dib inaynu xilkeenii gabnay baa laynagu eedeynayaa inaga laftigeena marka halgan baa socda dagaal baa wadankeena ka socda oo kooxaha khawaarijta lagu la dagaalamayo maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka ballan qaada oo ay iyagu qaranka u hurayaan oo ay ugu deeqayaan dalkooda inaan su'aalo kaliya lagu koobin ayaan codsanayna soo dhawow مليون waa dhawahay waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud aniga su'aal ma wado mudane madaxweyne askarta Soomaaliyeed furumaha ku jira oo hadal duceedka hal jooji hadal duceedka please madaxweynaha iyo ayay gabadhu la hadlaysaa marka ixtiraam please waa mahadsantiin mudane madaxweyne askarta Soomaaliyeed ee furunta ku jirtay maalin walba dhimanaysa xanuunsanaysa ilmahoodii intaan ilmahooda xuquuqdooda helaynin mudane madaxweyne maxaad u qorsheysay taas maxaa kaaga qorsheysan midaada kale dhalinyarada maadaama aad tahay madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed halkii madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed مليون madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku faraxsanayeen maadaama aad tahay dhalinyarada gobolka Baraandir maxaa kaaga qorsheysan mudane madaxweyne ana dhalinyarada kamida waa mahadsantahay aad baa mahadsantahay waxaan ku xujisineynaa ninkii saddexaad kadibna madaxweynaha ayaan in sha Allah ka sugeynaa xikmadiisa iyo hadalkiisa isaga iyo wasiirka waxa uu u sii gudbiyo waxaan soo dhaweynaa Dr. Xuseen Abukar Muxyiddiin Xuseen soo koob in sha Allah بسم الله الرحمن الرحيم وحان أولا السلام يا مدحوينها جمهورية فيدرال كصوماليا دكتور حسن شيخ محمود قولها وسير ردا حل بان ندا طليا عيدين كبلويسكا مامول كقبل كبنادر سعافة دلن يردا بلشدا ميشا فرديسو دلن يرو بدن أيضا هو السلام يا مركور وحان يعني اسكاقهم بليينينا مناسبة دان قيمها وين له رنتي صوماليا بق ذهبية وقت على دلين تهذانا هرمود وها دلين رد الصوماليات تاس أيان عن همبلي الله هاي همبلي كذب وحربا هل سؤال إلى وديو مدح منها الجمهورية دا هل سؤال لو سير كدلين رد مدح منه وحن كودينا يا ما دام يمان تتعشان يتبان كي مي مالين تدلين رد الصوماليا دي بدور شدة دي هران يكوب يكوب runtii guushii labaad ah ku soo noqotana halgankeedii doorashadeedana sida la wada ogyahay dhalinyaro ee horseedka ahayd suuragal ma tahay goormaasa shacabka ama dhalinyarada xukunka dawliga ah dib loogu celinaya taas waa su'aasha madaxweynaha waxaa kale su'aal weydiinaya wasiirka wasiir muddo hal sano ku dhawaad ayaa wasiir tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa ugu mahad celinaynaa adigu qof dhalinyara in uu ku igmaday inaad wasiirka dhalinyarada noqotid wasiir caqabadaha hortaagan maxay yihiin siyaasadii dhalinyarada qaranka in baarlamaanka la geeyo oo la baas gareeyo sidoo kalena la daahfuro santuuqii dhaqaalaha dhalinyarada qaranka su'aashaas ayaa wasiirku weydiinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya doctor mudane xasan sheekh maxamuud ayaan soo dhaweynaynaa si uu su'aalihiina iyo araadiina uga jawaabo مدن مدح وين سو دو بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا دمان دلن يرضى ما أنت سقط مدي مدشان وعن لا يا دمان تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maanta sida la sheegay laba maalmood oo isugsan waayaa la yiri taariikhda laakiin anigu runtii midaan u imiday oo ah maalinta dhalinyarada waxaan rabaa dhalinyaradu waa mahadsan yihiin su'aalo aad iyo aad u macno badan ayaa ay weydiiyeen caddow waxaan leeyahay sidaad u sheegtay Why disability is not inability.
مركا وحنا الدليل وإناد نيش هذا جامعات هاي استعات هاي وحبرشك صوب باللابي دكس هوسة إلى شهادة جامعات جامعات كصوبها أبيلتي إناد لي هذا هاي دتك كلامت كأنا أيليهين تاسع الدليل وها وعكلان ربعنا شجعوا هاد كور وشجعي أبه الله نحرسته دتك بايا شجار كعبو كم يدها هذا نين شيخ أو عامهم كتب تقرير أو ليقانو أيوها وحين تاسو ديرانين واجي وجوجي مشي ومركا كون نولاي نين مال قبين وحور بدن نواها انت بنا هو شقا او قبصدي او اسقو او قبصدي اي كوي مادين بعد الله الهي نحريستي سي الدقلي سك بعدي مركا ددكا باهيدا غاركا اقبا وحواي ددكا كلاي لميديهين قفك بن آدم كا ومن نولا مرقها إنه كشقي بس وما نولا أوديس إنه مرقها بس كم ساقابنا أوديس يحبناها أوديس وعكس ساقابنا تاعي عقلها أنت بقوا عقلها غبقفك وحكر أجرك سكدي مال فيسيكال كا محني بيان ما نهور استاجي المستقبل كيسة مركا آدي آد أيان أقول رعسنا هاي عدو أرنتاس أرنت كلا كسابسن maxaa loogu talagalay dhalinyarada ama dadka naafada ah xuquuqay leeyihiin waa run xuquuqdaasna mid midna waa mid oo dadka dhan oo baahida gaarka qabo dhan taabanayso oo danahooda iyo habnololeedkooda iyo habdhaqankoodii ka hadlaysa midna waa mid asagu gaarka u ah oo marka qaarkood inuu fushado laga rabo oo asagu inuu qabsado waxa la bartaa la yiri waxbaad baratay adaa wax isbaray luguma barin luguma siin shahaadada gurigaaga adoo joogto luguma siin marka dadka baahiyada gaarka qabaahay in badan aqaana aniga oo shahaadooyin waaweyn master's degree PhD haysto qorayaal ah oo qoraallo waaweyn oo aduuda laga yaqaan qoray marka waxaan rabaa horta taas laakin wixii dadkaasi ka sinay oo baabuurta u gaarka ahayd baabuurta meesha lagu parking gareysto baabuurta la dhigto oo u gaarka ahayd albaabada laga baxo ama meelaha qaarkood laga soo galo u gaarka ah maxaa weeye meelaha la isugu yimaado suuliyaasha iyo meelaha u gaarka ah waxaasi waa waxyaabaha dalkeena ka maqan oo kuwii maxaa ku raadahay dadka dardarayo lixil dilcad qabo laga ilaali lahaa ayaa mana haysanin wixii ay lahaa lahaayeen wax badan aan naga wada maqan laakiin adiga sigaar idinka dowladdiinuna weli waa ay tabar daran tahay laakiin kama marna oo waa haddaba sharcigii xuquuqdaas iyo waxa kala xadidi lahaa oo kala micnay lahaa la sameynayo haddii aan la yiraa dowladina sideedaba waa qaanuun waa sharci waxaan qaanuun lahayn wax jira ma aha oo loo raaca aan lahayn oo tilmaam aanu ka bixinayn marka insha allahu tacaala qaanuunka wuu imaanaya waxa soo haray waxa loogu talageli kara marka waa waxaas dadka dhan oo maxaan ku rabaayada gaarka qaba ay leeyihiin waxaa soo haray hay'adda ama hay'adaha dadka baahida gaarka qaba u adeega ayaa loo cilaa dhaanshaha la yiri horta codkiinda adiga la rabaa in la maqlo dadkii baahida gaarka ay qabay oo maalin inta isu yimiday meel fadhiyo hadlaya cabbiraya muxuu ahaay nolosha wax ka maqan oo ay xaqa u leeyihiin oo mujtamaca ay ku leeyihiin oo dowladda ay ku leeyihiin cabbiraya horta in laydin arko waa la rabaa si loo soo jeesto liiraa allaylaha dadkan xuquuqdaas ay sheeganayaana ka maqane sida loogu qabtaa iyo loo qabto iyo si ay u qabsadaan iyaga oo loogu saacida in la yiraahdo waa jeclaan lahaa dowladduna inta kaalinteeda ah inay ka qaadatay abaabusho shir weyne inaad inta isugu yimaadiin dadka baahida gaarka aqabo ay iyagu soo saartaan waxa iyo mustaqbalka ay rabaan iyo sida uu eg yahay dowladduna markaa iyo mujtamaca bulshada inteeda kaleba way ku qasbanaan lahaayeen waxa inay yeelaan laakiin dad inay inta idiin fikiraan idiin keenaan kow waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah in aanu dareensanayn qofka baahida gaarka qaba xaajaadkiisaba in aanu aad iyo aad u dareensanayn
وحيابا بدن إن أنا إلا وينين مركا أورتا حاجات كقاركا داتكاس أي قبان داتك أقوه الرأي إن التلمان تكبحيان أي محانكو رادا صوبان ديقال لغا ربو وداتك بايدا قاركا قبو أي قال لغا ربا عدكو دي إن تم دايان إن إلي مادان دولدنا مركاس أي كو خصبوناتو إن أي سميسو داتكاس وحاق ربان إلان قيب وين ومهيمة ومجتمع كميدا واي dadka soomaalida dhaqan ahaan waan ognahay ee wax weyn dhaqankeena dadka baahida qaarka kuma qabaan ma dhowrno mar marka qaar kood ma ixtiraano mar marka qaar kood naxariista ay naga mudan yihiin naga ma muuqato oo waxba daliil u ah oo nolosheen caadiga kamid ah oo aanan isku dhibsanin qofka baahida gaarka qabo baahida gaarka uu qabo inaan ku magacaawnaba hebel gacanay hebel lugay hebel ilay hebel maxaan karaa inaan dhahnabo وجس أم فعنين قفكو ما قوليه علي اللي راه محمد اللي راه أما سيدو كله هبل هبل جاب هبل دير يسيد عن سودان أو كله إن أنا هبل إلي هبل لوجي هبل قعنة إن أنا سودان أو كله مركا لكن عيب معها أو واحد لوج عيبين يا معها لكن مركا تسفي عن أودد دميسو إلى من تيجا نحريست أها ماشى أسكم مكان إلى من تيجا أو أما درنكا on harista ahid taatufka ahid aya meesha ka maqan marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada qaybteeda ee haajadka gaarka qabtaahi inay is abaabulaan oo ay is doontaan ayaan aad iyo aad ugu soo talinaya qodobka ugu dambeeyo cado wuxuu dhahay goorman maxuu ahaay MP noqonayna ama goorman gobolka banaadir aan maxuu ahaay gudoomiye ka noqon kara anigu waa kan noqon kartaa hadda barta qaanuunku diiday malaha qaanuun dalkan u yaalo oo qofka haajadka gaarka qabo baahida gaarka qabo ama dhan xuriyanka waxaas ma noqon karo meelaha de waxyaabaha fiisikalka iyo xamaaliga iyo culayska iyo miisaanka murqaha looga baahan yahay waa laga yaabaa laakiin waxa aqliga xindibaanimada iyo gudoomiye gobolnimada iyo mas'uuliyadda ummada loo qaadahay aqli waaye murqa ma aha xoog ma aha aqli waaye inay looga shaqeeyo lagu hoggaamiyo mujtamaca la rabo aqligiina waa leedihiin laakiin waxaan rabaa hadal aan dhowr mar aan iri haddana inaan ku celiyaan rabaa cadow waxa aad tilmaantay waa siyaasad xildhibaan inaan noqoto waa siyaasad waa siyaasi gudoomiyaha gobolka banaadir inaan noqotaana waa iyaduna waa mas-uuliyad siyaasad dugsan mujtamac markii la hoggaaminayo oo dhan oo la horkacayahay waa siyaasad level kastaa joogtay hadda koorn waa ay haddana maanta aad iyo aad fursadaan intaanu dhalinyaraa ay fadhido inaan u sheego arba siyaasadda la isma siiyo sideedaba dhalinyaro siyaasadda ayadoo socoto iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo waxa ay leedahay hoodi hoodi iridda kaasoo dhimayso siyaasadda waa inaad doonataa ku soo raadsamaysa ayada mas-uuliyadaha siyaasadda dugsan kuwa xirfadaha dugsan ee dhakhtarka iyo injineerka iyo xisaabiyaha iyo maxaan ku yiraahdaa waa kuwaas waa ku soo raadsanayaan laakiin hoggaaminta ummad in la hoggaamiyo intay doontaba tiradeedu hala ekaato mustawahay doonta aate ku soo raadsan mayso gurigaaga adoo jiifo hoodi hoodi kuma soo laha waa inaad doonataa si aad u doonatana waa inaad abaabulnaantaa siyaasadda kow qawaaciddeed waxaa ka mid a inaad doonataa ood rabitaan siyaasadeed horta aad la timaadaa midda labaad waxaa ka mid a siyaasaddu magag ma aha tiro ma aha waa badan nahay boqolkiiba siddeetan dadkaan nahay markaa annagaa iskale siyaasadda maya ma ahan siyaasaddu waa abaabulnaan inaad abaabulan tahay ood u taagan tahay ood adigu intaad kategoriga doonta ahaw gabdha ahaw wiilal ahaw gabdhay wiilal dhalinyaro ah ahaw kooxda xaajaadka gaarkaala ahaw kuwa profession gaarala ahaw oo raba inay siyaasadda galaan waa inay horta intay isu tagaan is abaabulaan hoggaan yeeshaan qawaacid iyo nidaamay ku wada shaqeeyaan oy qaraarka ku gaaraan yeeshaan kadib ay doontaan waxa ay rabaan cid hor istaagi karta ma laha lama hor istaagi karo laakiin adeer jaamac iyo odayaasha waayeelada sida aniga ah war waatana baashii adikaa mudane hooda inaad idhaahda haddaad sugaysaan kini badan meesha waagu waa idinku baryaa
سيداس دراديت هدي وحناك سوق الدمين او سياسة دو اي قبيل ايو رير هبل ايو نغا آدي هروا اوشيغي دلن يردو نظام كقبليغا وحبادن كمالها وحبادن كمالها ويا عذابتن اغا دورو عيبتن اغا دقاي كليهين وحسود دل وحسود دع دمو محان كرادهي ياي كليهين او اديغو محواي قبيل كيا لأن واشيغو هري مقاد قبيل كو قيدو ليه وفريستا وكو قرمو او محان كرادهي او سياسة دا قبيل كاللوغة شقايا قيد كي هده ديو دار عصر يفرد عربيت يو قريا قرحان نغضي والي ولين لكن كونسبت قوى قيد كي قوري قان فرد عربيت كي يالي افراشان يغروح دا بدن رير قرعي رير قنصح يكو نحشر ايان وحبك مدوانا قيد كي واي او العصريي تلاذا مسكح ذا يمنتالي تيغة تالاي واتي قيد كتيلي قيد كقفك لان يالي مقو يتاقو او رأي في عنو ماشي كوها بون او اركو شيق ماو ما اندو اذي واد لان يرتي اوكادي ياليرا اوكادي واد لان يرتاي واسك فريسانا شب واي قبردو هدي اي هاد لي تاكتو سكستهو داويناتي اوكادي اذيك دومرات تاي ما انت بالجو اذيك ماشان معها ما اوكادي ياليه سيدا او اسعدو وحسو قاريا ويلكي دا دي تارين لهيدو سو قاريا لباتنجر صدنجر افرتنجر وسو قاريا وويلكي شالي اذيك واد دائرتي اوكادي ليه ماشا اسمكو سو قارا هدان عقبادا مدامان دا دي سينا كورتي عقبادي يكو مدامان هدانا وحالا ليه اذيك اوكادي آموس والاقا عورت سانيا هاي عورت كا وركا آمحوها اسكالها اذيك اوكادي ليه هدانا ولي واسي آموسيني هذا مركو ماشي اسكت قد بدل مركو اذا غرافة انطلع لهين وبقارة وماشي كبحي سيداس دراديد سياسة دا عصرقا ايا الدولة لماذا ايا نظامك وسببت اي اوكانتي نظامك حزبية دا حزبي قد ماله او عورت ماله او اوغاس ماله او قراد ايا سلطان ماله حزبي قوا مدل فران او لغوك سوق واي فران او لا سو دغتو بداعد لا سو دغتانا اي تاي راي حداد با راي قبطو دادا دونتا اهاو اما غبر اهاو اما ويل اهاو بداعدادا حداد ميشاس انتا سو دغتو لاغا غتو واد غوليست سياسي غوليستا تاي حدا بداعدادا اي فكركا اي وخاغي لكن اد ميل لا فريستو انغما وا وا لاي دو وا لاي وخينا لاي ما اوغولا رايغيغا ما حدا تيراد مايا بداعد لا إماو سوق السياسة دان يروي سوقي وأذنك لكن بداعد لا إماذا بداعد لا إما كرتان فرد معها دكان يروي المنتارة قد ميل كفرانا اسمها اسكتاقة رأي داد وطا أو كدن بيو أو نظام دولد نماء أو مساليح دادك كتر جمايو سيدانان أرمنا دالك سيدانان أرمنا محوها السياسة دا سيدانان أرمنا محانكرا هوسو دع تعلينتا عافي ماتك محانكرا أمنيكا محانكو هاي قوانين قانون كنوع عانا دلكو إنو يشان ربنا دستوركو حقوريا قانونكو إنو وزير يحلدبان بس كينان ماهانا شعبكو وكيني كران طبانكو نوقف او شعب هادي صوصي حلدبتشن إلا هادو قانون كانان ربنا بارمان كي توسو صوهر ليك كران حقوق دستورة لادا هاي واي لكن يا اسكود دي لان يروي يا اسكود دي ولي لبيو طبان كوكوية طبان سانو ميا يا هذا الدستور كم الجارك عن لنا أو قرية وحى مركو عن لها هاي وحى إلى فجاتي عدو بحال دبان نوع نقكرتا قدوميها محن كير هذاي نوع نقكرتا إن الدورة أبانتا إن الدورة تهلا يسوع دورة بس معها أجو وحى كسر شقين كرتا قبل محو هاي بارلمانكا سوماليا ee aan rabna hadda in la soo doorto in oo haddana dastuurkii waxa qeexayay dib u eegistiisa ay socoto inaad intaad is aruursataan aad la timaadaan ra'yi aad tiraadaan anagu mujtamaceena dhexdiisa waxoogaa waxaan ku qabnaa dhibaato waxaan rabnaa adduunyada ay ka jirtaa Soomaaliya u gaar maaha xildhibaano magacaabis ah nominated MPs la yiraa dalalka dhammaa iskale dadka aan codka ku soo bixinina iskale hadaad aaminsan tihiin in aan cod ku soo bixinina
تاساد ولي ايدين فرن دستورك لو قره ليرهدو بقول كبشان بقول كبتون ماها طبعاً حلب طبعاً حبنود لبعتن حبنود صدّن حبنود أنت أس أو برلمان ككمدة ضد كباهي هذا جار كأي أجارته أسكالة وأنا الله مجعابة أنت أس أو حبنود قبله هو بترتمان رجع أنت الله ترتمان كسوقاتين لكن استيل فرصة أوفر أنت أس أو حبنود قبلها أي أسكالة أنت أس كبعد معسي در مركل يرادو حبناها ضد كحاجات كجار كأسكالة والله مجعابة يا ولو حافرن اي ترتمان ولو اسي فرنتا سدا حد جرتو بقولكي بسدن بارلمانك قبلها نوقدانو لكن قبلو حدن اني ترتمان وا فرنتا لكن شاكدي وا سو دمادو ويسا مركان قفي عوداي اسا سوتا غبديه قفي عود سي اوغ سو دخبخه حد ادا لغا ربا انا كفكرت حدي شلي ادر جامع يو ادر علسو مين انت تغين اي يرادين اما مخو هاي جون اي تشارلز اي اي قال أي دهين أجنبي قبلها سان هلا يهلو مر كان دستورة سمس مايو هذا لقاه ربع سيد اللي يلا مج وحنا مش أسكو قرنين ما دعيان سياسة ده واحد دعية واحد دستور كقص فيسن بس هذا عدانا وحيا ما بدنا دستور كقص قرنين أكون دقنا 4.5 كم إذا بقول كي بصدق قبلها هلا سيا كم إذا وحيا ما بدنا دستور كقص قرنين على جابا أنا أكون دقنا مانت بري ما دعيسو واحد دستور كقص قرنين ولا دق ما يمجران ما أنت قفل بسيط وغير شقين لها دستور كوحة أسيق دنتي سكتر جميو إنه قل وحالا جاب الدستور كهذا مركز السمائين اللي يراه طبعاً سنة كبعد يديبو ويجلس لقو سمائنا سو طبعاً كه سنة وين السكتة أضمن الفرد ده أضوت دريمية إنه وحكام مقيين هفرديين هدا ككع عدد دولة قبلة جوكتنا تك عدد حمر جوكتنا إماو ماشاد جوكتا بعطك على كر أوقات واحد دستور كهذا كل هذا الشيعو وحات كربت الشيعو كحاجو هلا قال حاجو انت صورت قالوا لا اسلك غرتر دستورك لوو دارو عان ربا مركا سياسه ان ان سيده لوو هلا دلنيرده خاصه كل سيده كو ودتاي كو غار ما اهن مخو اه ددك حاجاتك غاركا قبو لكن ددك حاجاتك غاركا قباي تاس ايا ايا تلمانت صحده ايتاي مليون ابوكر على مليون سو دوا وا ما سنتاي مليون ما انت ان ان هلكان كو اركو مليون هل جنكي انتو سعوديان فرنتا سوق تغني ميل فرن اه سوق تغني ايادو كميد اهيد قبل الصوماليات او سعودي او عيدامدا دبا سعودي او قرب ايو مخان كورا داي اقب اسيدي عيدامدا او حمر كبحي كميد اهيد او هوري جوكتا ايان هلكاس اسكو سو ارغني ماركي لبادون اركايا مانتا واي مريون وا ما سنتاي سو دوو ايان ليه أقول تعيد ماذا مليون كذا مليون وارون حقوق إليهين وان دولة دنا أنت هذا كران كذا أقول تاس حقوق ذي ويب حساب مشارك أبيا شو شهادة هاي الله نحرس تلا جم جوي ويقاتان أنت كلو صورت قالنا أو دولة كاري كرتنا حرونا جرتوا أقول تعيلا ذاي أو لغو حنانيه أو وحلقو برو إن يسوي كررتي يسوي بلارتنا إلى إنك سواك شقينينا او حقوق دو ده ايه بربارين تو ده الى ايه كسو قاران دا ده قان قارك والاقا شقينا والقرب تاقنان ايه دي اليرا معنى وين ايه نؤمد اوليهين ايه كرامة وين ايه اوليهين دان ايه رده قبل كبنادر دان ايه قبل كبنادر محلو هايا مليون واكد جوابان املاينا قبل كبنادر دان ايه رده وحلو هاينا ايه ايه قال لغا ربا وحال اوفي عناي الله هاين كري دولد إذا ما يصير بحكر كذا إذا ما يصير نمد على يراها هجانك قبل كبنادر أسر رأيو أو كم إذا وأب معمول كقبل كبنادر ساها داود وقتورنا وعند على يرو لكن ده كم فرنا أنت أسي كسي بدن كسي بدن أي مضيعين لكن ده وحي أنت لما وأنتي إذا كحوجين يا أبابولنتين يا أرسنانتين أنت كم غنيدات لمن مركز على يرو تاسنا وحلا مليون ماشى سان أيضا أيان أقاريا دكتور حسين حكومتها حكم كدلني يرد حكم كدلني يرد وأقول أنت هذا كسو هذا لنا حكم كدلني يرد حقنا وأقوله وأكنا وزير كوا دلني يرو كل جسمها وأكو أنا وزير ذي قلها وزير كجرو دم دلني يرى ما عشان هذا إيه وظف ديان وجوهان كم مخنا لكن ده حكم دلني يرد بس أقاره ضدك أنت سكر ما اللي قفل نسيه مجرته هل سيوكو إيمان كره
inaad majority noqotaan oo codkiinu ku soo baxdaan oo ku imaan kara oo aad iskaalmeysaan oo cod isisiisaan odaga muxuu ahaay 70 jirka ama 80 jirka adeerka ah inaadan cod ka siinin ee kan dhalinyarada ee gobolka kale iyo reerka kale ka yimiday aad siisaa dhalinyaro meel dhalinyarada u wada dhantahay lagu arkaya laakiin dhalinyaradu waa qaylisaa gabdhuhu waa qayliyaan siyaasadda markay yimaadaan isma raadiyaan dhalinyarada xukunka joogta wasiirku ugu horeeyo iyo kuwa maxaan ku raada gobolka banaadir jooga iyo kuwa agaasimayaasha ah oo maarayaasha ah oo xukuumadda meel walba uga jira ayaga mithaalkii adhan wasiirku waaba dadaalay hadda 1500 oo dhalinyaro ah maanta hadduu isku keeno uu yiri ra'yigiina sheega wixii ugu fiicnaay abaabulka ugu fiicnaayo la geli lahay waaye xukunka dhalinyarada goorma waqti ma laha madaxa inta garabkeeda ka taabanaa idin leenahay dadkiina bedeli lahayaa tihiin iyo madaxdii biriyaa tihiinaan idinku jireenaa weligeed madaxdii biriyaa tihiinaan idinku jireenaa haddaadan idinku inaad noqotaan madaxdii biri ama madaxdii maanta maxaa biri aba aadan u soo istaagin xukunka dhalinyarada la wareegi mayse meeshaas uu ka jiraa laakiin waa hawl fiican dhalinyaro waxaan rabaa inaan su-aalaha aan inta ugan baxa laakiin waqtiga u celidhaa waxaan rabaa wasiirkana waa siin doonaay su-aalihii ama waxyaaba aan rabay qaarkood inaan ka hadlo su-aalaha waxyaabaha laygu weydiiyey ayay ka mid yihiin dhalinyarooy ku seexo ku soo toos siyaasaddu waa abaabulnaan waana doonasho kuu iman mayso magag iyo tiro 178 tiraan nahay siyaasad kuma helaysid waa inaad buruuf garaysaa inaad 180 tahay ood baarlamaankaas lasoo dooran doono 180 aad ka noqotid dhalinyaro gabar iyo wiil dhalinyar inay ka soo baxaan oo ay dhalinyaradan usoo codaysa sidaas sida aad ku muujin kartaan inaad tihiin waa sidaas haddii laakiin aad sugaysaan odayaasheen xukunku waa iska jecelnahaye waa iska sii joogaynaa ayaantoo weliba waa waxaynina aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda aan waxyaabaha caqabadaha ah oo dadka dhalinyarada ah oo kuwa waxyaqaana ah oo kuwa mudan ah ay xukunka ku imaan karin inaan meesha ka leexinaan rabnaa intaasaan aniga ka shaqaynaya laakiin wadda haddii la falo oo la bixiyo wadda sii noqon maysa haddaan dad qaada la arag dad ku socdo iyo baabuur ku socoto haddaan la arag wadada biri haddana geedaha ka soo dhalanayo hawdkii shalay laga baneeyo kalay naqanay dhalinyaroy haddii dastuur fiican la keeno oo nidaam la keeno oo xisbiya la keeno oo doorasho qof iyo coda la keeno laakiin dhalinyaradii ay guryahooda iska jiifaan ama ay iska daba socdaan dadkii muxuu ahay hore meesha u joogay dee waddadaasi biri geedaha ka soo baxayo xukuumad iyo tala iyo ra'yi aan dhalinyar ku jirinaa soo baxaya haddana yaa biri iyo biri daba haddana imaanayo nidaamka xisbiyada aada dhalinyaro ahaan isu abaabula tala yeesha maan waxaa la yidhaa madax madoobaa maan ku haray waatii la dhihi jiray caqligii iyo xigmaddii idinkaa haysaana laakiin shiila waxaan rabaa intaa soo haray oon maanta rabaa halkaa inuga faa'iidaysto dagaalan dalka galnay sida la tilmaamay waxaa dhalinyaro badan oo idinka idinla mid ah oo walaalihiin ah idinla dhashay saaxiibo aad tihiin idinku iskuul ahay ayaa sii qulqulaya oo usii socda meesha cadowga joogo si ay dadka uga xoreeyaan cadowga saaka ugu dambeysa magaalada muqdisho dhalinyaraa kasii baxaysay oo baabuur sii saaran oo ciidan oo sii socota biri iyo biri dambe kuwo kalaa sidoo kale usii bixi doono dalkan amni darada dhalinyaraa keentay amni darradii aan ka bixinaynaa go-aan ahay gaareen dhalinyaradaas sharaf iyo karaamay leeyihiin kuwa ay u tageen ee degaanadii jooga ee tuulada jooga ee magaaladan iyo fursadaha magaalo ka jiraba aanan arag ee miyiga nolosha miyigaa ku nool oo dadkeennu meeshu u badan yahay ah ayaa iyaguna kacay oo yidhi annaguna waa idinkula jirnaaye cadowga aan iska qabanno annagaaba
وحو يري دبيلة جرت انت اللي يروني كي ادو ام ابو فروريد وار انغا واي نمن كاين هايستانه هدابا نرك ان سند مغاردي كتي مادين انغا اد كل جرو كا هوراي ايغا اون مشار قادنين اون عيدن اهين او وخي لو باهناي ان هايسنين اي نفتوده كان قرغودا انت كلا سو باهي حسك ان شاء الله شباب او خريستين ما انت دبا سخدو لوغين يو سخدا اون مشار لهين اون يونيفورم لهين oon kaba buudo maxan ku raadahay ee ka gashtaan ee qodaxda iyo cirid aan lahayn bil joogta aan lahayn fiiri dalinyarada magay go'aan gaaraan waxa ay sameyn karaan waa waxas dalinyarada magaalada joogta yaad u maraysaa laakiin wali meelaha qaar kood inay go'aan ka gaarin laana khawaarijti magaaladan ay ku dhaxnooshahay waa taqaanan intaan maanta hadii si dhab ah loo hadlo in badan oo idinka mid ah dad khawaarij oo magaalada ku nool yaqaanaan ay og yihiin meesha ay ku nool yihiin ajira laakiin aanay sheegin ama waa cabsanaya ama waa qaraabadiisa waay qabiilkiisa waay daraadid intee joogna dambi ka weyn miyaa jira oo dareen ka weyn oo qalbigaaga gali lahay miyaa jira wararta aan nimanka khawaarij waa magacaan u bixinay ha ku katsoomin garawa garawa iska ilaali intaas kadib waxaa soo haray dhalinyaradaas dhaqaaqday ee naftoodii keenay frontiga inay dhintaan ay curyaamaan oo kuwa milyuun ay leed agoontoodii xaggee lagu ay noqdaan ilmahooda agoontoobaan keentay maxaa u dhiman oo laga sugayaaho oo la baaqday wiilka ama gabadha dhalinyarada ah wax uu la baaqday ma jirto annaga maxaana laga rabaa inteena soo hartay wixii ku adeega lahay inaan siino oo dalka ku xoray lahay hub inaan siino daawo inaan siino cunto inaan siino labis inaan siino gaadiid inaan siino wadno haddaw dhaawacma aan daaweyno waxa nalaga rabo waa waxaas dhalinyaro inta isku tagtay dhahaysa dhalinyaradii muxuu ay shahaadada ahayd oo shahiiday ilmahoodiiyaan rabnaa inaan inaan maxaan ku raadaayay aan wax tarna ah wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalkii taliska booliska iyo taliska ciidamadow na tusaye aaweyn dhalinyaro dhahaysa ani weli ma arkin weli ma arkin markay sidaas tahay intaas weliba waa wax laga roon yahay soo maaha oo inaan ka nimaado ay tahay waxbaa ka sii daran midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo oo waa sheegay daar ku dhisanayo oo dalxiis ku aadayo oo xadayo jidka u taagan oo qasnada dowladda inay kusoo dhacdo ka hortaagan kaas maxaa la dhahaa kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelowaa isagana khawaarijti ama sheegaya ka badan hal nin oo dhalinyaraa oo maqo tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha annaga markaa ii timaadaan hebel waa tuug hebel waa tuug hebel waa tuug waraa tuugaa tahay lacagta dhaaf ma dhaadi intaa u tagtid naming and shaming yacnii qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waay ma awoodid maahano xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tegtid waa ina adeerka adoo kugu jufan yahay war walaalu gacaliya waxaan waa aakhira beeli adduunya beeli jooji dhexataa laakiin ha ammaanin soo wax u qabsada maaragtay baabuurka ku socda maaragtay guriga uu maxaan ku yidhahdaa degan yahay maaragtay soo u libisaya shaatiga oo firmaatada ah oo wata maaragtay markuu inta soo maro barafuun oo $1,000 jooga kasoo come on barafuun kunka dollar jooga mukuga soo carfa intaba war adi barafuunka antan kanta seed ku gadatay in la yiraa waa seed ku gaartay saacaddan $10,000 joogtay inaad gadatay seed ku gaartay in la yiraa waa la warsada waa ilaan waa taqaan mushaarkiisa waa $400 $500 inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhahayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayn beesa keen aan leenahay waana ognahay beesada waa haystahay beesa xaaraana inay tahay isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo bixistaasi xaltooyadii waa dembi laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya intuu yiri uu bixiyey inay sadaqo u tahay lama hubo laakiin dembiga inuuna kasoo gaarayna la og yahay
نين توغا لعقو حضي هدو أغان سيو حتو إيدي دنبقي دي والله هستا لكن أغان تم حال عقتو سيس الله ما هست هدو أديو كسيو محادو سيس أسنن كان الله ما هستا هذا لقاربا حولان أد أكتاي هدادن أغين باب أكتبو وردتك العقت دولة دردع آيو حضا آيو أو جدكو أتاقن أنك علينو إيرو إلما أكت دولة دمال كستم التاقنا قف كستم أكتاقنا لكن أديكا أكتاقن أديكا كبادن دولة ده. أن كعلن وقلب دولد نظام التي مدي هذا النظام كشرع ضعيف هاي وسوح وجستوها واللجهر إمانا مرك اللجهر يمادو حصاد دبك عننا إن أدرك يا حرن مؤقتاي والله ظلمنا غير هبلا محوها يا حرايو نك محوها بوليس كأ أما كان محوها هذاك الأمن كترسن توك ساقبت إن لا إن لا قبيلة يلا هبلو غير هبلا غير هبلا أنا نك نجي يا حرن أيو يا هايستو إن ليرا oo kan maxan ku raali jajka ah oo maxkamada joogo loo geeyay in la yiraa hebel aanaga dadkeena isku xukumo xabsiga u dira rabo taasna waa illad kale oo weyn oo ayadana jirta aan ka nimaado waa isku xiran yihiin labadasi dalka ma horeyn karno maxaan rabnaa John oo London jooga iyo maxan ku raadaa Maria oo maxan ku raadaa Roma joogta lacagta tax bearka ay dawladdu ka qaaday inay intana siiso aan dalka ku xoreysana anaguna aan saas yeelna anaga saddexda waqti cuntada inaan qaar ka soono si aan lacagta ku bixileed xashada macaawa loo gooyo ama qadada loo gooyo lacagta ku bixileedna difaaca dalka lagu bixiyo liira waayo waxa waajibka nagu ah shalay taariikhda Soomaan gabdhaha Soomaaliyeed كوي دهب كودا EBA CSYLA دالك او حريسو او كم مارمي ولي بقبردها بريقا دهب كي EBA نيسي دهب اي حتو اي حولد دوينة كاكين تما اهين واردالن يارو عقل جين اي حس جين اي درين كين هسون نقضو هسون نقضو مسو ماسوقا اي وحا دولد مسوماسق وان نعبناه أمن الدرادة وان نعبناه عدا قرصور لأنت وان نعبناه جدك إنه نظيف فيها يا ربنا وسقط جدك تعالى وان نعبناه ربك دوي ما هذا إني بيو هو لب يرادنا ما قال هذا مل بي فريان أن الأركي وان نعبناه لكن جابك إنن فرق يسول قلنا ربنا قعنت إنن قلنا مرة فرق يسول إنن أنت قلنا أن